ku hadlaa taya Soomaaliland oo qodob ka ku saabsan tahay faaladeena warku waxaan aqray Maxamed Saciid Maxamed. Jamhuuriyadda Soomaaliland dadkeeda iyo dawladdeedu midna kuma faraxsana dhibaatada dawlad la'aanta iyo qaraxa joogtada ay ku nool yihiin dadka dalka Soomaaliya ee muddada 30 sano iyo dheeraadka ah dagaalkan dhammaadka lahayn ku jira. Ummadda Soomaaliland mar kasta waa ay ka damqanayaan dhibaatada ay shacabka Soomaaliya ku dhammaanayaan. Waanan uga ducaynaynaa in Alla ka kor qaado. Labada dal, labadooda ummadood waa laba bulsho oo walaalaha oo isku dhaqan ah, isku diin ah oo aan dhibaato isu quudhayn. Laakiin ummadda Soomaaliland waxaa dembi ka galay oo ilaa iminka xuquuqdoodii dowladnimo duudsiyaya oo ka xun halka ay ka ahayd inay ahaadaan laba waddan oo isgarabsada. Waxa ay Soomaaliya dooratay in iyada oo xaaladeedu dambaska tahay haddana ay afka ka sheegato jamhuuriyadda Soomaaliland oo 30 sano ka hor ka tashatay. Waxaa magaalada Baladweyne tegay hadalna ka jeediyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu ku taagan burburka iyo haraaga kasii muuqda qaraxyadii ugu dambeeyay ee Baladweyne oo si aan u damqasho lahayn uga dhex dalxiisayay dadka dhibanaha oo ah dowlad la'aanta ay isaga iyo inta lamidka ah ay geysteen. Waxaanu si dheeldheel ah ugu tilaabay inay Soomaaliland ka mid tahay Soomaaliya, taasi oo ah riyo maalmeed uu bulshadiisa ku marin habaabinayo. Haddaba Soomaaliya iyo Soomaalinimo waa laba kala duwan oo kala fog. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay dowladda Soomaalida, laakiin ma aha mana noqon doonta Soomaaliya meel sheegan karta waxa ay wada leeyihiin qoomiyadda Soomaalida degta dalalka Geeska Afrika. Soomaalinimadu waa tii la isugu gurmanayay markii xaaladda abaaruhu jireen. Baladweyne waa halkii ugu horreysay ee dowladda iyo dadka Soomaalilan ay gurmadkana furka gaadhsiiya markii daadadku qaadeen dadka iyo masaskuna dhirta isugu tageen. Ugu dambeyntii dowladnimo ka dheer Soomaaliya intay ku hadaaqaysa Soomaaliland oo hore ugu tashatay. Intaasi waxaa ku dhaqdalabkeena faallada warka oo qoray Maxamed Saciid Maxamed.